حسن علي قير يا هبينكي حاليا ها وحاو كلان عالشرفة وسميي وفدي كسعودي دولادة التركي إشالي سو قاري مقالادة مقدشو هو قامين يو وسيرك وزارادة قاشان ديك دالك التركي كلان كعالشرف تايا وحا كقب قلي وسيرك ترسان حكومة دا سوماليا يسراكيش عيدا مدى قلب كسيدا كوحدة هبالادة قران كا هرساد عيدا كحوق دالك سوماليا دا ايا هالكاسي كوسا بندقاي هاسو الدنيا يسيدو كلاياسي قو قاديين لو قد دالك التركي Heartedly, personally, and on behalf of my delegation, thank you all for everything. anigoo ku hadlaya magacayga iyo waftigan hoggaaminaya waxaan idinka mahadnaqayaa walaalaha soomaaliyeed sidaa doon soo dhaweyseen ee qiimaha badnayd waad ku mahadsantiin mar kale soo dhaweynta nood samayseen waxaan u rajaynayaa dadka soomaaliyeed in waqti dhow ay noqon doonaan waddan nabadoon oo la jaanqaada wadamada caalamka maaha waxay naga dhexeeya xiriir dhaqaale iyo dana gaar ah balse waa walaaltinimo dhaba iyo bini aadanimo inaga dhexaysa bile mire maxamed saab tv magaalada muqdisho